dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa aad u xasiloon haatan kadib shaqooyinkii ka dhacay magaalada Jigjiga iyo Diridhaba iyo meelo kale oo iyagana wax yaraba yaryar laga soo sheegay. Haddaba waxaa wararkii ugu dambeeyay haatan isha ku hayay oo stuudiyaha ila fadhiya Xasan Cali Geelle. Xasan axmedow wararkan ka helayno ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegayaan in xalay fiidkii 45 xubnood oo kamid ah golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida ay halkaasi ka dhaqaaqeen oo ay aadeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaana u yeeray sida la sheegay dowladda federaalka ah waxaa la sheegayaa in kulankaasi dhex maraya dowladda federaalka iyo xubnaha ka tagay Jigjiga ee xisbiga haya talada dowlad deegaanka Soomaalida ay ka arrinsanayaan sida la sheegay shir degdeg ah oo yeelanaya xisbiga waxaa laga wada hadlayo oo kaliya ay tahay halka lagu qabanayo shirkaasi iyo goorta la qabanayo sida aan ku helayno xog aad ugu dhow xisbigaasi marka waxaa laga wada hadlaya ayaa ah goorta la qabanayo iyo si loo qabanayo xalay magaalada Jigjiga waxaa shir jiray sidoo kale ku wada qabtay taliyaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo taliyaha militariga ee bariga Itoobiya waxayna sheegeen inay ku heshiiyeen inay si wada jira u shaqeynayaan si meesha looga saaro cabsida ay shacabka qabaan ah in militarigu uu yahay cadow iyagoo ku soo duulay oo meel kale ka yimid axmed waxaa kaloo jira in maanta uu bilaabanayo duulimaadyadii u dhexeeyey Jigjiga iyo Addis Ababa oo istaagay tan iyo sabtigii markii ay rabshada halkaasi ka dhaceen inkastoo la sheegay internetka inuu weli go'an yahay oo aysan jirin dad cusub oo tigidho goosanaya balse dadkii horey tigidhada u goostay ee doonayay inay safraan Addis Ababa aadaan ayaa maanta safraya sidoo kale waxaa jirtay dhakhaatiir dowladda federaalka ay u soo dirtay magaalada Jigjiga oo ay ku jiraan dhakhaatiir caan ah oo dhanka qaliinka sida dhakhtar la yiraahdo Burhanu Naqa waxaa la sheegay in ay ka howlgalayeen isbitaalka Meles Referral Hospital ee ku yaala magaalada Jigjiga waxayna sheegeen in 29 bukaan ay ilaa shalay qaliin ku sameeyeen balse cilada taagan ay tahay in shaqaalaha isbitaalka aysan weli shaqada soo galin dawadana ay aad ugu yar tahay oo halka dhibaato ka jirta wararka kale aan helayna waxaa kamid ah in ilaa xalay ay kulmayeen odayaasha magaalada Dhagaxbuur iyo ciidamada Liyu Booliska ilaa 27 oday ayaa la kulmay taliyaha ama hoggaanka ciidamada Liyu Booliska waxayna ku heshiiyeen in Liyu Booliska ay joojiyaan gadoodka ay wadeen tan iyo markii ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya ay la tageen madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Liyu Boolisku way ogolaadeen waxayna ku kala laabteen meelihii ay ka yimaadeen oo xalayba waxaa la arkayay qaar ku soo laabtay magaalada Jigjiga aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Cali Geelle oo wararkii ugu dambeeyay guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya